بسم الله الرحمن الرحيم galabta jumcaha 19ka bisha 7 2024 waxa gudiga doorashooyinka madaxa banaann ee BK isugu yimaadeen shir degdeg ah ay u arinsanayeen arrimaha walaalaha xisbiyada siyaasadda ay ka wadaan saddex degmo ee Garoowe Dongor iyo Gudub Jiiraan taas oo ay arinsanayeen xaalada soo kordhay oo la xiriira anshaxa ololaha guddiguna wuxuu gaaray go'aan u dhigan sidan ganaax xisbi siyaasadeed ujeedo ganaax xisbi siyaasadeed guddiga madaxa banaann ee doorashooyinka dawladda Puntland markuu arkay qodobka 414 farqadiisa koowaad xarafkiisa ta ee dastuurka dawladda Puntland oo u dhigan sidan guddiga doorashooyinku wuxuu leeyahay awoodda ku dhaqmidda arrimaha doorashada xalinta khilaafaadka go'aaminta xuquuqda iyo ganaax qof kasta oo ku xadgudba xeerarka doorashooyinka markuu arkay qodobka 8aad farqadiisa 7aad ee xeerka guddiga doorashooyinka una dhigan sidan ganaaxyo maamuleed oo la saaro xisbiyada ama muwaadiniinta ku xadgudba hawlgalka doorashooyinka markuu qiimeeyay cabashooyinka iyo cadeymaha ay soo gudbiyeen xisbiyada siyaasadda iyo murashaxiinta qaar markay u caddaatay in xisbiga ka ku xadgudbay xeerarka iyo habraacyada ololaha doorashada iyagoo olole aan maalintoodii ahayn ka sameeyey deegaanadan hoos ku xusan kow deegaanka Xaji Khayr labo deegaanka Baqbaq saddex deegaanka Uskure afar deegaanka Dalsan shan deegaanka Baarweyn lix deegaanka Budumbuto oo dhammaan ka tirsan degmada Dangorayo deegaanka Kalabayr Birta Dheer Rabaable Ilmaadeer iyo Xalima Dheer oo dhammaan ka tirsan degmada Garoowe markuu tix raacay degniintii guddigu soo saaray 17kii July 2024 haddaba guddigu isagoo ka duulaya qodobada sare ku xusan wuxuu go'aamiyay in xisbiga ka uusan olole ka samayn karin maalinimada Axadda ah 21 July 2024 dhammaan deegaanada kor ku xusan in xisbiga ka uu bixiyo ganaax lacageed oo dhan $5,000 waana inuu ku shubo akoonka guddiga muddo 24 saac gudahooda wabillaahi tawfiiq waxaan kaloo rabnaa inaan uga faa'iidaysano munaasabadan inaan degnin u dirno dhammaan xisbiyada muddada kooban ee ka hartay ololaha inay sameeyaan wax ka baxsan anshaxa ololaha taasoo aanu ilgaar ku hayn doono muddada kooban si doorashadu ay u noqoto yoolaluhuba kuwa hufan oo ka hufan wax kasta oo lidku ah hufnaanta iyo habsami socodka ololaha iyo ugu dambeyn doorashada sidoo kale waxaan rabnaa inaan degniin u dirno maadaama muwaadiniin badan oo codbixiyaal ah oo xaq leh ay ka soo cabanayeen murashaxiinta qaar ay ka tirsanayeen hanjabaad ama handadaad iyo cagajugleyn inaanu arrintaas degniin kaba dambeysa ka soo dirno cid kastoo hadda kadib ay ku caddaato inay arrintaa ku kaceen ama caddeymo lagu helo la ganaaxi doono si adagna loo ganaaxi doono ayna mudan doonaan ugu dambeyntii in laga joojiyo soo joyinka inay ka tartamaan maalinka doorashada wabillaahi tawfiiq aad iyo aad baad umahadsantiin asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu